Mareykanka ayaa ansixiyay in hub laga iibiyo Taiwan kaasi oo ku kacay qiyaastii adduun dhan 1.8 milyan oo pound. Talaabadana laga yaabo inay sii xumeyso xiisadda Mareykanka iyo Shiinaha. Aqalka Pentagonka ayaa sheegay in heshiiskan uu dhigayo hubka inay ka mid ahaadaan gantaalo iyo madaafiic. Taiwan oo isu aragtay inay tahay dal gooni u taagan waxa loo yaqaan gobol ka tirsan Shiinaha. Xiisadda Taiwan iyo Shiinaha ayaa sii soo taraysay sanadihii ugu dambeeyay, iyadoo Beijing aanay weli amrin in si xoog ah ay ku gasho jasiiradaasi. Todobaadkii la soo dhaafay, taliyaha dhanka ammaanka oo Mareykanka Rupert ayaa sheegay inkastoo aan aaminsan in Shiinuhu uu diyaar u yahay inuu qabsado Taiwan, haddana jasiiradaasi ay u baahan tahay in istifaacdo mustaqbalka. Wasaaradda gaashaandhigga ee Taiwan ayaa sheegtay in hubka uu ka caawin doono xoojinta ciidamada iyo ammaanka. Bilihii la soo dhaafay, Mareykanka ayaa xoojinayay xiriirka uu la leeyahay Taiwan. Bishii Ogoostna 19 sano kadib, siyaasi heerkiisu sareeyo oo Mareykanka ka socda ayaa booqday Taiwan isagoo la kulmay madaxweynaha jasiiraddaasi Tsai. Beijing ayaa si xoogan u cambaaraysay kulanka, waxayna madaxweynaha Mareykanka uga digtay inaanu sii xumaynin xiriirka Shiinaha iyo Mareykanka oo aan caga badan ku taagnayn. Dalka Shiinaha ayaa sidaasi oo kale sameeyay dhulatis military. Inkastoo gudaha Taiwan looga arko in arrintaasi ay ka dhigan tahay qorshe jasiiraddaasi mustaqbalka lagu qabsanayo, haddana khubarada ayaa aaminsan in aan la filaynin in isku dhac dhexmara Shiinaha iyo Taiwan. Inkastoo Mareykanku hub ka iibinayo Taiwan, haddana heshiis rasmi ah oo gaashaandhigga ah lama laha sida uu la leeyahay dalalka Japan, Korea Koonfureed iyo Filibiin. Shiinaha iyo Taiwan ayaa kala go'ay intii uu socday dagaalkii sokeeya sanadihii 1940-yadii, balse Beijing ayaa ku hanjabisay inay jasiiradaasi dib u soo ceshan doonto haddii aan waanwaanta lagu dhammaynin. Ciisada ayaa sanadihii la soo dhaafay korodhay iyadoo doorashada madaxweynaha jasiiradaasi Mistein loo arkay inay mucaarad ku tahay Beijing iyo Shiinaha. Cabdirasaaq Axmed Cabdikarinta, wararka Sony TV, Argiis.